They call me Hawa Haji. In these streets, I'm a certified G. I'm a certified G. I'm a certified Canada. I'm a certified G. I'm a oo ka dhaxeeyo waaradkii caruurta markaas waxaan isku dayayaa maadaama barnaamijka aan sameynayo oo ama curiyo ama gabayaal inaan bal gaabkaas aan yareyn karo dadka isku keeni karo marka Hawa Haji waxa waaye islaanta Soomaaliyeed oo aan kulligeen naqaano waa qof aan aniga aan curiyay laakiin waa qof aan wada naqaano waa islaan aad iyo aad u damir badan u xoogan u aqli badan waxaan naga soo saaray ama naga sameeyay inaan noqono dadkan nahay waa dumarka Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inay dunyada ay fahmaan inay aan nahay oo ka nimid qoftaas ayada ah marka Hawa Haji waxay cod u tahay qof kasta oo Soomaali ah because waxaan soo rafaaday aniga badanka waxaan arkayna ku arkay anyways waxa weeyaan hooyada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaan muujiyo strength keda iyo xooggeeda iyo dadaalkeeda mana u maleynaya dunyada in laga arkay sheekooyinka dumarka Soomaaliyeed exactly waxay yihiin xooggooda sida caruurta u koriyaan sida u dadaalaan sida meel walba u dhex galeen sida nimankii qabeen wax uga soo saareen wiilashooda la dadaaleen marka Hawa Haji markii aan dunyada ku soo aanbaxay rap song boqof walba arkay oo ay tiraahdo it's not easy waxa ka mid ah in la noqdo Hawa Haji ama qof la mid ah marka saasan ku curiyay ama ku sameeyay Hawa Haji I invite you personally to come see this play featuring me you know that wallahi hip hop iyo buraan baruhan isugu isticmaalay waxa weesaan ka hadlay Soomaali kuma qaan laakiin intergenerational gap bachelor marka Hawa Haji marmarano kaftamaya buundo bay tahay buundadi bridge key dadka dhalinyarada iyo mayara iyo dadka waaweyn marka buraan bur iyo folklore arts ka dan waa wax dadka waaweyn ay qaanaan hip hop iyo barnaamijyada dhalinyarada ay dhageystaan waan naqaana marka waxaan isku day inaan isku keeno marka aad iyo aad baan u fahansanay labada dhinac dadkii waaweyna waxay soo mareen iyo dadka dhalinyarada hadda ku soo koraya waxaan kaloo oon aad ugu faraxsanahay inaan muujiyo inaan dhaqan leenahay inaan leenahay mansooyin farabadan nimankii waa berigaha oo Arays Ciise Kaar Sheher Draawi dadkaas oo dhan inay dhalinyarada fahmaan inaan nation of poets wadankii dadka gaabiya aan ahayn oo lagu faana arrimahaas baa aad iyo aad igu weyn I have 5 daily prayers that go back to back from sunrise to sunset they go back to back Islam promotes peace so just deal with that gabdan aniga aan dhalay iyo kuwa community gaba aad baa leegu codsaday inaan baro buraanburka iyo dhaqan Soomaaliga iyo ciyaaraha maxaa yeelay qofka haduu yaqaan meesha uu ka imaaday ingiriiska waxay dhahaan wuxuu ogyahay meesha uu socdo marka hadaad roots kaadi identity gaada aad taqaanid aadi aad baad waxaad u noqon doonta qof ka dhisan basekiisa markaas aad waxaad ku faantid baad leedahay damiirtaada iyo aqligaada iyo dhaqankaada ba markaas ay taku noqonay waxaad adiga ku faantid and I said wariya I think you're depressed and he said no naga takari ga depressed me here dumarka awoodooda waxa igu qasbay inaan ka hadlo waxa weeyo aabahay baa dhon ninkii gabar ay u maqan tahay ba libaane marka aniga waxaan ogahay aabahay inuu aaminsan yahay qiimaha dumarka iyo in qof walba hooyo ka yimid